xaflad lagu taageerayay Professor Xildhibaan Lutfi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Munaasabad lagu taageerayay Xildhibaan Lutfi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiinta, waxgaradka qaybaha kala duwan ee beelaha banaadiriga, waxayna taageero ugu muujinayeen Xildhibaan Lutfi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Sidoo garan yahay war saxaafadeedka ku dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda banaadiriga, og xukuumadda Soomaaliya, og dowladda beesha caalamka sida Mareykanka, geesa kale waxaa ka hadlay kulanka qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshooyinka beelaha banaadiriga oo taageero u muujiyey Xildhibaan Lutfi. Munaasabadda aan maanta isugu nimid waad wada ogsoontihiin waa taageeridda xildhibaankeena cusub, da'da yar, mutacallimka ah, aqoonyahanka ah, ahludiinka ah, jecel walaalihiisa banaadiriga, horumarkooda dhibaato badana ka soo maray xilkan qabashadiisa, ugu dambeynna ilaah ku guursiiyey waa walaalkeen Lutfi Shariif Maxamed. Lutfi Shariif Maxamed, yacni aadan u soo dhaweynaynaa xafladdan quruxda badan iyo ciddii soo abaabushay. Waa taageeraynaa xildhibaanka cusub Lutfi kusoo biirista u kusoo biiray siyaasadda, masraxa siyaasadda ku soo biiray, waa taageersanahay. Waxaana aad qowmiyadda banaadiri hadday kuraasta oy si xaq ah oo ilaahay cabsiya waa inay ugu fadhiistaan, ma aha waa nala soo doorta oo masabixi. Dadkii hore waxaan ka waayey nin baarlamaanka ka hadlo oo yarxamaga allah nin hebelaa baarlamaanka dooni ku maqlay, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa maadaama ay na khatay sood oo na khatay tartan wuxuu xildhibaankaas waxa ogaanaya in laga fiirsanaayo waxtarkiisa. Xildhibaanka markuu aado baarlamaanka waa in horta xuquuqda banaadiriga maka inuu ka hadlo. Lutfi Maxamed Shariif Cumar, farxiisa inaan halkaan usoo gudamaado xaqiiqa waxaan ogsoonahay halkankii weynar uu kasoo galay gobolnimo isbedel doonkii awaalkiisa ilaahay uu siiyey. Waa nin habeen iyo maalin aan ka soo xanin midnimada banaadir iyo xuquuqda ka maqan reer banaadir inay u doodaan asaga iyo Cumar Shariif jeeg iyo dadkii la shaqeynayay. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay xildhibaanadeena reer banaadiriga ah. Waxaan ka codsanaynaa inay wadajirkooda ay xoojiyaan, wadatashigooda ay xoojiyaan, odayaashooda ay la tashtaan horumarka reer banaadirna laga shaqeeyo, wadajirka reer banaadir laga shaqeeyo. Reer banaadir waa deban yihiin. Waxaan jecelnahay garbkiisaan istaagno wuxuu kasoo booday oo kasoo gudbay baashii dadbaneed oo dhibka badneed iyo tiitiimadii badanahay oo la dhigay ilaahay la kasoo gudbiyey. Lutfi, dhammaan waa guulaysay. Ahlulbanaadir, banaadir waa hal. Banaadir ma la kala bixin karo, kana reer hebel ah, kan aan reexno ha la iska dhaafo banaadiri. Waa xuquuqdiinu heli meedsaan intaad leedihiin. Oday kale ma noo imaan intaad leedihiin, wax ma idin hirgelan. aad iyo aad ilaahay waxaan kaala tuugaynaa tii diintiis dalkiis dadkiisa
ayaa lagu qabtay waddanka Soomaaliya waa kursiga kaliya ee laba beel ee ku tartantay ee beesha hore ugu fadhiisay beesha Ashraf Ahmed Dacalawi iyo beel kale ayagana walaalaheena Cabdi ah walaal maxaan ku raacdaa ayagana naftirkooda dad xeelkeena yihiin laakiin jirti Muhammad aanan soo wada marin run ahaanti aniga guddigan ku jiray waa ka warqabtiina qoleyna doorashooyinka siyaasad kasta inkastoo laga lahaaba aadaana laguga xadgudbi kursigaasi laakiin alxamdulilah odayaal badan ee ka go-an tahay banaadiri oo aan bartay aa jirto oo aan u duceeya mar walba ka mid yahay baxbisnaanyaro wuxuu sheegaa banaadiri xaqooda in la siiyo macnaha wuu farxad gelinayay mar kasta iyo shir kasta iyo meel kasta aan ku arko wuxuu ka hadlaayay banaadiri ilaa iyo marko baraaba jasiire ilaa iyo muqdisho weyn meel kasta banaadiriga joogaanu ka hadlaya waxaan idin ku codsanayaa odayaasha guud ahaan inaad ku yihiin dad fiican aad tihiin laakiin kala fogaasho badan ay jirto inaad gacmaha isqabsataan inaad midoobaan inaad xaqa naga maqan raadisaan ni hore ee isbadaldoonka ee Lutfi Shariif Maxamed oo maanta halkankii aan soo marnay ugu guuleystay inuu noqdo xildhibaan u taagan beelaha banaadiriga beelaha banaadiriga muddo 23 sano ee burburka ka jira dalka qof wax u qabtay ee maanta la taaban karo ama iskuulo ha noqdaan ama isbitaal ha noqdo ama xuquuqda ay xaqa u lahaayeen oo gobolka banaadir ahaa inaysan ka dhex muuqanin marka waxaan rabnaa reer banaadir sideeda waxaan aaminsanaa inay midaysan yihiin xukuumadda cusub ee dhismi doonto waxaan ka codsanaynaa ayaa usii taagan nahay shacabka beelaha banaadiriga haddaan nahay wasiirka ugu horeeyo inuu noqdo Lutfi Shariif Maxamed Lutfi Shariif Maxamed Cumar doorashada asheli aan ugu hambalyeynayna walaalkeena cudub inaas ilaahay ka qabto howlo hoosha banaadiri waxaan ku guuleysanaynaa si wanaag oo raji weyn leh inaan ku guuleysano Lutfi Maxamed Shariif Cumar oo maadaama doorashada iska guuleystay alxamdulillah walaalaytis ilma amaytis intii marko intii dibida rooga ka farxeenkii wal nuun qabti wal nuun tari allah nuun ka dhig in sharafo dhanye waxaan uga hambalyeynaynaa xildhibaankeena Lutfi Shariif Maxamed Cumar ayaan uga hambalyeynaynaa xildhibaan Lutfi Shariif Maxamed oo aan ku taageerayno xalfada oo ka dhacday maanta degmada Waaberi waxaan leenahay Lutfi Shariif Maxamed waxaa doortay beeshiisa Ashraf ma ahan xildhibaan kasoo galay banaanka ama iskale dariishada waa xildhibaan beeshiisa doorato beeshiisna ay ku faraxsan tahay xubno cusub oo mid cusub inay ku soo biiraan waana rajaynaya dadkaasi ay guur weynto hooyi doonaan tan kale marka horeysa dhibaatadii la soo maray ka sheekaymayno kursigan loo soo maray ruuxaantii bifadlillaahi alcadiim qofku haddii ilaahay waxa la doonaayo in sortaa u barto ma jirto mulkiga iyo fadqan ilaahay ayaa bixiya walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafkaxuun cabdicasiis cali guuleed kalsan tv muqdisho